وفتي بلارر هوغامري غدوبيا غولها وكيلة سوبرلان ايا لغو سودو وي مكارت لا سارو دي هاروتا غوبل كاسول وحنا سودو وي غدوبيا غوبل كماير كدغبدا لا سارو وقال بوشدا قيبه هدا كردون وحنا غورنتي هالكا كهدليو دياشي يا وخغاردكي سودو وي وفتي بلارر هوغامري غدوبيا غولها وكيلة سوبرلان اي تاي بيشو تدوبدي بيشا كواد لابد أكون يا لواتنكا وحنا هالكم كسور دويننا قدومي هقولها وكيلة ده إتشمريد سومالي لان باشا محمد فارح يو وفتي بلادن وهو قامين يو يسوق وسع الدافور كي ديوان جرينتا قبل كسول ما أنت هذا نويدين شيء من مدر قدومي ده كيس كده يو ديوان جرينتا هي هي الدمير حق هذا نيا هي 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 الدمير هي حق هذا نيا سبب طوعه حقوق ضيادي مع كل انتي ربيه نستعين على مردية بحن ما انت صار ويننا قدوم يها برلمان كشبش مفرد سمالي لان بحن كشور ويننا قبل كصال برنامج كقدوم يه وضع أو ما انت ده فر يا اه استديو انجلينتا تدوينها الدجان دم عن قبل كصال بحن هو باقينا ان اي سي توس استديو انجليان الله يبركات وصار ويننا قدوم يها برلمان كقدوم يه كصور دو دل كاجي دت كاجي وحنو نديارونا هاي دافور كا ديوان جلين تمان تا إن أنا كغيب هذا إنه سبب تو ديوان جلين تو حنو غيب هذا أنا وحنو جاني إنه يكون مقيم وحلا لو يحنو الحين أما ها ها تو اسمه أما ها ها تو برلمان أما ها ها تو وحلا لو يحور مرة هاي إنه مقيمين السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مركا هراء وحنو ما هذين إنه إلهي نبت جلية ده قبل خوان نبت قبا مركا هو هراء سواتي وحلاج الشيك شيك يدي ونبت قبا ووناكسين هاي aan khaladaadkii wixii dhacayna waa la saxayaa waa daxfurkii wuxuuna ka bilaabmayaa sool iyo sanaag gobolada kale si fiican baa looga qaatay waxaan maanta aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad si fiican aad kaarka u qaadan doonto salaamu barakaatu waa salaamayaa ehlu sharafka halkan isugu yimid ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka waxaan rabaa inaan ku booriyo dadweynaha ku nool gobolada sool iyo sanaag إن أي سمو يمثال هو قيب قاتان عضي أصدق ره وأهل كهذا ما يرك دقبة الله سبحانه يقول دوبيا قبل كاسول قبل نستعين سرنتي ما تو مالوين وحن سودو إن قدومي هقولها وكلا تمرد السومالان باش محاد فرح يفتوه جامين يو أقصك عندما عاصمة السومالان أو صعدة سرنتي قبل كاسول قدومي أدي يفتوه كسر دوادن لأن هلا سانو دي قبل كاسول dadkaagi waxay u diyaarsayeen maanta inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka codbixinta qaataan maanta oo ah maalintii duufurista codbixiyaasha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka bilaabanaysa gobolkeena bisha 10-keeda dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ku dhaqan dhammaantood waxay u diyaarsayeen maanta inay qaataan soo gaaray wafdi ballaaran hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland baashe maxamed faarax iyo wafdi ballaaran hoggaaminayo oo kasoo kicitimay caasimadda Hargeysa kulli wafdiga guddoomiyaha hoggaaminaya waxa u socdaan saalada socotaan 10ka bisha waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii oo ugu dambeysay gobolada Sool iyo Sanaag maantaynu daah furaynaa Ilaahay baa mahadle waxaan soo dhaweynaa maanta gobolka Sool ku soo dhaweynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax gudoomiye ku soo dhawo gobolka anuu ka wirdaarina waadna gaadeen waqti aan asay nagu soo jirmaadeen waxaan weynay ilaa halkan ila ilaa aadacday magaalada waa buuxsamay leh dad waqti caadi ah munaasib inuu iman lahaydeen taa waadna gaadeen arrinkaas dewa ka wirdaarina marka labaysa waxaan leeyahay soo dhawaad gabagabadii waxa hadalka soo afmiray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax isagoo ka warbixiyay ujeedka uu soo gaaray magaalada Laascaro ee xarunta gobolka Sool mudane Baashe Maxamed Faarax shacabka reer Sool waxaan u sheegayaa maadaama hawsha culayskeeda waxaad ka garanaysaan maanta guddoomiyihii baa inoo yimi oo safarka intaa leeg soo maray soo ama baxay haddii aan la idmana deegaanadana wada mari doonaa waxaan shacabka gobolka Sool aan mar labaad halkan uga faa'iideysanayaa inay u diyaar garoobaan isdiiwaangelinta guddoomiyaha gobolka maayirka ku-xigeenka isku duwayaasha saxaafadda haweenka cuqaasha inala intiina soo dhaweysay aan ilaaway intii kaleba waxaa aad iyo aad bay idinku mahadcelinayna magaalada waa magaalada iyadii inala ku soo dhaweeyo maahayn waxaa idin aan iska soo galno
waxaan u soconaa idinkaaba ka hadlayo waa waxaa anagu 15 sano aanu baarlamaanka ku jiray 15 sano ciil baan ugu jiray dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago waayo waxa weeye halkana waxaa nalo ka yaqaan horkalayaal baan nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale xaggana waxaa nalo ka yiraa cod malo waa isxambaar bal anagu intayda ku soo dhamaysanay kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horkalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta wuxuuna waxay ku xidhnayay waxa weeye waa codka kaadarka in la qaato haddaad badantihiin oo malaayiintiin iyo haddaad boqolaaltihiin waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha ead qaadataan magaalada caynaba waa degmo ka mid ah degmooyinka sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay taasina waxayna dhaqi karaya maaha dhulka haddaynaan ka guurayn waxaynu u baahan nahay codkeenna haddaynu imika nahay 300,000 ama 400,000 dadku waxay 12,000 codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeenu inay tahay idinkaa isla badan laakiin wixii dee codeeya unbaa laleeyay intaasaa degan soo taana waynu ka wada hadli doonaa waxa weeye maanta waxaa muuqda iyo diilo fiican baa muuqata qolada dambe waxay tahay inay naga nasiib badnaan doonto oo dad la soo doorto oo idinkuna la xisaabtataan annagu tabaruc baan idinku shaqaynanay nabana idaa soo doorto waxaan anaguba idaa tirsan qadarta rabbi badaas24tv laasanad oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111